qaar ka mid a qurbajooga soomaaliland ee ku nool waddamada dibadda isla markaasna ku midoobay ururka guul alla oo fadhigoodu yahay magaalada berbera waxay deeq lacageed oo dhan $3,500 ay soo gaadhsiiyeen qoys danyara oo ku nool xaafadda daami ee magaalada hargeysa. Deeqdan lacagta waxaa lagu soo hagaajiyey khadra jaamac degay, waxaana iyaduna deeqdaasi si rasmiya u gaadhsiisay qoyskani danyarta. waxaana halkaasi ka hadashay wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta, marwo khadra jaamac dege. goobtan walaala animid waad arkaysaan, waxa weeyaan hooyada xanuunsan oo lasoo tabarucay si aan usoo gaadhsino wixii loogu soo tabarucay. anigoo ka socda ama ka mid ah maxay heday gulubka ururka guul alla, ururkaas oo magaalada gobolka saaxil yahay, fadhigiisu magaalada berbera qurbajoogta u dhalatay gobolka saaxil. waxay lacag dhan soo gudoonsiiyeen $3,500 hooyadaa dhibaataysan. marka waxaan leeyahay dhammaan dadka u bahoobay dadkooda jilicsan inay wax taraan, oo mar iyo laba iyo saddex toona waxaan lasoo koobi karaa inay tahay intay usoo tabaruceen dadkoodaa jilicsan. waxaan leeyahay halka ay kasoo saareen iyo hawsha ay soo qabteen lahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadkaa tabaalaysan ee dhibkaasi haystay, maamadaasi ay ka mid tahay, hadda hoylaantaasi hayso. iyagana waxaan leeyahay ilaahay dhibka ha ka saaro iyada iyo ummadda islaamka oo dhan dhammaantood. caasha axmed oo ka mid a qoyskani danyarta ee deeqdan lasoo gaadhsiiyey waxa ay halkaasi uga mahadnaqday ciddii deeqdani soo dirtay, isla markaasina waxay sheegtay in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro halkii ay ka soo saareenna wax khayr leh ugu bedelo. $1,000 ayaan ku gudoonay qatra jaamac, waxaa usoo diray waxa weeyaan waxaa usoo tabarucay dadka waan usoo tabarucay waxa weeyaan mahad ayaan ugu naqaynaa, waan usoo ducaynayaa. ducadana inta yar iyo inta badani waa isku mid, waxa weeyaan jannada ilaahay dawaali ha u geeyo. cadaabkii wax ugu xun cadaab baa jira, cadaabka allaha ka dheereeyo, naarta allaha ka dheereeyo. waxa weeyaan halkii ay ka keeneen qof waliba uu ka keenay, dad iyo dunya allaha u barakeeyo. waxa weeyaan miisaanka xasanaadka allaha u geliyo ma aqaani. waxa weeyaan jannada ilaahay dawaali ha u geeyo, cadaabkii wax ugu xun cadaab baa jira, cadaabka allaha ka dheereeyo, naarta allaha ka dheereeyo. waxa weeyaan halkii ay ka keeneen qof waliba uu ka keenay, dad iyo dunya allaha u barakeeyo. waxa weeyaan miisaanka xasanaadka allaha u geliyo. alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay guri ka mid ah guryaha dadka danyarta ku nool yihiin ee xaafadda daami ee magaalada hargeysa. hooyadan aad arkaysaan daawadayaal waa hooyo aada u jilicsan, isla markaasina ay xanuunsanaysa. muddo ayay xanuunsanaysay, isla markaasna inanteedii ay dhashay ayaa muddadaasba ku haysay gurigan. maanta ayaa qaar ka mid ah qurbajooga Soomaaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay deeq soo gaarsiiyeen $3,500 oo ay ugu soo wakiisheen khadra jaamac dege, isla markaasna ay wakiil uga dhigteen sidii ay u soo gaarsiin lahaayeen. daawadayaal, waxaa loo baahan yahay guud ahaanba inaku oo ah shacabka Soomaaliland, sidii dadka jilicsan ee danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaanba meel kasta in deeqo kala duwan lasoo gaarsiin lahaa. hooyadeenna ay ka mid tahay dadka iyagu aan kusoo booqanay gurigoodana ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. maaha markii ugu horreysay ururka guul allaah uu soo gaadhsiiyo deeqo lacageed qoysas danyara oo ku nool dalka Soomaaliland. waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Hargeysa.